مدحوينها جمهورية الصومال لان مصبيح عبدي وحو وريكت مدحوينه او سو ساري كسمي حلك قادس مغا عابس اي اسكو بدل قار كميدا حبنها غولها وسيرهدا جمهورية الصومال لان وريكت مدحوينه بيخي او سو غاردي خارونتا ورقبا كتلفيشن كي اس بي سي مغالده هرغيسا ايا او دغناي سيتاتان وجيد حلك قادس كو عبد القادر ايما ورسامي وسيركا وسارده هورمرينتا بيرهها الصومالي لان لبا دكتور عبد الولي عبد الله الشخصوفي جبريل وسيركا وسارده اسكارسينتا تكنولوجيادا صدح شيخ عبد الرزاق حسين علي الباني وسيركا وسارده دينتا وقافتا عبدي عثمان عبد الله دغاوينه وزيرك وزارته هرمرينتا مالغاشيغا وريكتدان مدحوينها waxaa lagu yiri mudanayaal sida la socotaan xilka qaranka ayaa dabciigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado cidii hanan karta sida darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aanay ka qaado xilalka aad haysan qaranka waxaana idinku mahadcelinaya muddadii aad haysan xilalka qaranka ujeedo magacaabis wareegta madaxweyne magacaabid iyo isku bedel markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad markaan arkay aqoontooda kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo markaan ku qaracay inay haran karaan masuuliyadda ka dhalan karta xilalkan markaan sabiye la tashi waxaan go'aamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo masuuliyiinta hoos ku xusan Ahmed Yusuf Dirre Cawaale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Ahmed Aadan Ahmed Buuxani wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Ahmed Maxamed Diiriye Ciga wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cabdirisaaq Ibraahin Maxamed Faarax wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Ali Xasan Maxamed Jaamac wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka Saleban Yusuf Ali Koore wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Haaji Aadan Cilmi Maxamuud wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Cabdi Nasir Maxamed Xasan Biini wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud wasiirka wasaaradda kaluumeysiga iyo horumarinta xeebaha Saleban Awad Cali Buqari wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Ahmed Maxamed Habane wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Allah mahadne madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Musabbiix Cabdi si kastaba ha ahaatee wareegtadan madaxweyne Biixi maanta soo saaray ayaa noqonaysa wareegtadii ugu ballaarneed ee abid intuu talada Soomaaliland hayay warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba adeeg casriga ah suuqgeyn maxaa ka taqaanaa suuqgeyn adeeg suuqgeyn ka iibso wax kasta aad rabto ku iib badeecadaada ka adeego adeeg suuqgeyn waa suuq furan waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Goolis App hadaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka mobilkaaga Goolis App ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشاء بلكتيدا أنتو سوقوا لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كل دعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121